khaatimada wanaagsan. Tuulo yar ayaa waxaa ku noolaa nin xajka u wada jiray dadka. Wuxuu lahaa daris aan soomaynin, sidoo kale aan tukanaynin. Habeenada ka mid ah ayaa ninkii xajka dadka u wada jiray ayaa riyo wuxuu ku arkay qof ka dalbanaya in qofkan dariskiisa ah u wado xajka. Ninkii markuu hurdadiisa ka soo toosay wuxuu la yaabay riyadii, balse muhiimad ma siinin. Habeenkii xigay mar kale ayay ku soo laabatay riyadii. Intaas kadib ninkii wuxuu aaday shiikh si loogu fasiro riyadiisa. Shiikhii riyada fasirayay wuxuu yidhi, haddaad riyadan aragto mar saddexaad, u tag ninkaas aad ku riyootay kadibna u wad xajka. Habeenkii saddexaad ninkii wuxuu arkay riyadii, kadibna wuxuu raadiyey ninkii ilaa uu ka helo. Kadibna wuxuu ka codsaday inuu la aado xajka. Ninkii dariska ahaa wuxuu yidhi, sideen kuugu raacaa xajka anigoo oo aan tukanaynin? Ninkii wuxuu ku yidhi, hadda ayaan ku barayaa salaada. Ninkii wuxuu bilaabay inuu baro weyseqaadka iyo salaada. Dariskii wuxuu bilaabay inuu tugto 5 salaadood. Kadib wuxuu ku yidhi, inakeen aan aadnay xajka. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. labadaynin way baxeen si ay u soo gutaan xajka. Kadib markii ay rabeen inay soo baxaan, ninkii xajka u soo waday ninkan dariska ah wuxuu yidhi, ma doonaysaa inaad samayso camal intaadan bixin koor? Ninkii dariska ahaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan 2 ragcadood ku tugto maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Ninkii dariskii wuxuu aaday maqaamu Ibraahim si uu u dugto 2 ragcadood. Intuu ku guda jiray salaadiisa ayaa ku dhintay sujuudda. Ninkii ninkan xajka u soo waday ayaa aad ula yaabay arrintan. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa la hadlo isagoo leh, sidee suurtagal ku noqon kartaa inaan ninkan ku arko riyadayda haddana uu ila imaado halkan si uu u guto xajka, kadibna uu ku dhinto meeshan weliba isagoo sujuudsan. Intaas ka horna ahaa qof aan tukanaynin, aanna soomaynin. Ninkii wuxuu yidhi, ninkan waxaa laga maarmaan ah inuu leeyahay sir cajiib badan. Ninkii markuu u soo laabtay wuxuu aaday guriga dariskiisii. Wuxuu qoyskiisa weydiiyey ninkan camalka uu qaban jiray. Waxay tidhi xaaskiisii, ninkayga wuxuu caan ku ahaa salaad la'aanta iyo soon la'aanta, balse agteena waxaa ahaatay haweeney faqiir ah oo da' ah. Ninkaygu wuxuu ahaa mid u naxariista haweeneydaas, wuxuuna u geyn jiray quraac, qado iyo casho maalin walba, waxayna ugu ducayn jirtay mar walba khaatimo wanaagsan. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.